runtii shirkan jaraa'id ee maanta aan halkan isugu nimi islamarkaana ah mid aanu ku dhaleecaynayno islamarkaana kasoo horjeedno tallaabada fawaaxishka ah ee maalmihii ugu dambeeyey oo ugu xidhnaa wariye maxamed aadan diriir magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar. Wariyahan oo maanta muddada uu xidhan yahay ay noqonayso muddo 9 maalmood islamarkaana si sharci daraa ku xidhan aynu ku tilmaami karno. Dalka waxa uu yaalaa sharci iyo dastuur kaasi oo dhigaya in qofku hadduu dembi galo maxkamad la saari karo oo dembiga uu galay lagu qaadi karo. Baahda saxaafad ahaan anagu ma diidanin qofka saxufiga dembiga uu galay in lagu qaadi karo, balse waxaanu kasoo horjeednaa sida sharci darada ee qofku xabsiga ugu sii jirayo iyadoo aan cidna wax dacwada ku soo ogin. Tusaale ahaan, wariyahan iminka ku xidhan maxamed aadan dirir waxa uu ka mid noqonayaa tacadiyada tirada badan ee maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey lagula kacayay saxaafadda kala gedisan ee Somaliland. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وريه وقف بني آدم وانو خلضمي كرا وانا لو خلضمي كرا رنتي أنك وحن وامسنها إن وريها عدالة دولة مريو محكمة دولة سوى اشتاتيو هدو خالد لي هنا خالد كيسا لقو قادو هدان الله هنا إن حرية ديسا لو سعرية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنتو هاي بشو تهاي بشي صدحاد تبن كيدي waxaan halkan isugu nimi inaan cambaarayno wariye maxamed aadan diriir oo ka hawlgala